cismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa janalka dabageelka wararka dbisha afraad sannadka qodobada oo ugu waaweyn wararkan idinhaynan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashaya qaraxyadii xalo ka dhacay magaalada muqdisho xogta arrimo culus oo loga hadlay kulankii xasan sheekh maxamuud iyo dhigiisa tanzaniya maraykanka oo war culus ka soo saaray fadeexadda musuq maasuqah ee ku soo baxday ciidanka danab muuse biixi oo soo farageliyey xiisad taagan isagoo amar culus duldhigay maayar mooge iyo ciidamada xoogga dalka oo dib uula wareegay maanta deegaanka cali fooldheere intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay janalkan kusoo bir usubscribe saar gambaleel kataabo si markastau kuusoo gaaro wararkaan halkan ku baahino oo muuqaalka laag saara sheergarey oo lo wadega saaxiibadiin waad ku maasantiin la socoshada wararka aanu halkan kusoo baahino haatana warkii futsana faah-faahiino dheeraada ayaa waxaa laga helaya kasaraha ka dhashay qaraxyo kala duwan oo xaalay laga maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka banaadir gaar ahaan degmooyinka waaberi boondheere iyo akshida khasaraha ka dhashay weeraradan ayaa lasoo waranayaa inuu kordhay waxana waxyeello u badan dhaawac ay soo gaareen dad shacab ah oo caruur u badan boondheere waxaa laga soo warinayaa in afar caruur ah ay ku dhaawacmeen halgoob kadib markii uu ku dhacay hoobiye siday sheegeen dadka deegaanka caruurta dhaawacantay ayaa si deg deg ah loola cararay qaar ka mid a isbitaalada magaalada muqdisho oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaada mid ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa beeniyey wararka ku saabsan in wixii xaalo dhacay ay ahaayeen deemish sida lagu baahiyey baraha bulshada wax musiibo ah ayaa soo dhacay afar cunug ayay wax ku gaareen dadka qaar waxay leeyihiin waa deemish laakiin demish wax dhaawaca ma gaarsiiya dadka waxna ma dilo ay yiri mid ka mida dadka deegaanka sidoo kale waxa uu intaas raaciyey caruurta markay dhaawacmeen waxay ku cayaarayeen banaanka hal mar ayaan ka war helnay jugta waana wax soo dhaca yiri qaraxa labaad ee isna xalay waxauu ka dhacayaa isgoyska dabka gaar ahaan agaarka saldhigga booliska degmada waa bariyey gobolka ee banaadir qaraxa noo ciisa waxauu ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay waxaanay ku jirtay bacmadoowa siday noo sheegeen dad goobjoogayaallo ciidamada ammaanka ayaa ka war helay in qaraxaas meesha la dhigay kadibna waxaa la xiray waddada waxaana laga agfogeeyey dadkii kadibna waxaa la dalbaday miinabaar balse intuusan imaan miinabaarkii ayay qaraxday si kastaba amniga magaalada muqdisho ayaa soo hagaagayay waayihii ugu dambeeyey waxaana meel kasta la dhigay ciidamo baaraya dadka iyo gaadiidka dadaalka hay-adaha amniga ayaana meesha ka saaray weeraradii khawaariijta جيست كلنا مدحونها الجمهورية الفدرالية الصومالية دكتور مدني حسن الشيخ محمود يا كلنا حول لي شيء مدحونها الجمهورية المدودي تنزانيا أمروه السامية سلوه حسن وضاد الكنو حيكوية شين مدح طويدة مقالدة دار السلام وحنا كديرة دل لغو ساري حو جين تحرير كان لبادة دل يين لأس كاشة دو لناعية بادن فايدي سنكران لبادة لناع لنا دا اي لبادة دل اسكو افغر تين اين ايكا ودا دا سياسة دا امنيق اي دفاع سيد اوكال ارمها بولش دا عافماتك وحبرش دا بيرها دل حيس اي دامان ارمها اسكاشي قود اي لبادة دل اي وداكي كرانا مدحونا الجمهورية الفدرالية الصومالية حسن شيخ محمود ايا كم هاد عليه مرتقات كه إيسور دوينت دولة تنزانية اي في تسا إيساقه أيو في ديجيسا دي أيو ولي به أسيد الدولة تنزانية أيو قرب استكتيب قد مدح بنان ده يقرن مدا الصومالية كدي بحد جدوب كيه كعدي دولة إيطاليا أو شيء سرعة الرأي لقى أمام الملك الصومالي لنا

dhiggeeda saamiya waxay kaga mahad celisay madaxweyne xasan sheekh maxamuud booqashada io ka qaybgalkiisa xooskii sanadguurada lixdanaad ee maalinta midooda jamhuuriyadda tanzania madaxweyne saamiya waxay xustay inay soo dhoweynayso horumarka ay soomaaliya ku tallaabsatay dhinaca amniga diblomaasiyada iyo adeegyada kale tan iyo markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud dib loo doortay bishii mey sanadkiiau مدحونا تنزانيا وحي عند عين دل او سي بوحدة او غرب تاقيني هاي سوماليا اي نوكو فرحسن تاهاي اي نبوك عصبو او بلاو حرير كالباد دل كاسو كوسالي اسكاشي وحوو قيبسي قيب عاصي آه دو كله مدحون سامي أخبشة مرتقاد أوفيدي مدحون حسن شق محمود آه إني صوب وقطع صومالية كولن كجارك أكدي به عيل بدو مدحون إسي ودجرة قدوميا وده هذا الرسمية والله بدو دل أي شيء الله جهدي سدي لها قط بريك وده هذا لأن إيس كاشي كله دل كولان كاسي وحمد حين حسن شق <applause> محمود كوهليني وسيرك الرماه ديبدا أحمد معلم فقي وسيرك عدالة حسن معلم وسيرك ورفافنته داود أويس جامع يدنجرها صومالي سومالي تنزانيا تنزانية سهر علي حسن يسراكي كلا رنك تنزانيا وحامد حين سامية كولان كوكوه وزير يوسير كريمها ديبادة جانوري يوسف مكانبا وزيرك عافماتك أمي مواليمو وزيرك قرشينتا دكتور كيتاليا مكومبو يمسولين كلا مدحونا حسن شيخ محمود ياسود وكلمانتو حاو بغضي هيا دا كايدين تا اس تنزانيا AMSD كا muhiim bili halkaasoo warbixin ku saabsan qaabka ay labada dal uga wada shaqeyn karaan iskaashiga kobcinta adeegyada caafimaadka uu kaga dhagaystay wasiirka caafimaadka tanzaniya omi docdo kalena maraykanka ayaa ka hadlay fadeexada musuq maasuqa ee kusoo baxday ciidanka danaba dowladda da maraykanka ayaa sheegtay inay dib uqiimeyn doonto xiriirkii iskaashiga ka kala dhexeeya ciidamada gaarka ah ee soomaaliya ee danaba kuwaasoo ay tababarto kadib fadeexad musuq maasuq oo kusoo baxday wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya ayaa dhawaan shaaca ka qaaday in la leecsaday qaar ka mid a raashinkii ciidanka danaba wasaaraddu waxay shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan waxaa kaloo ay shegtay in arrintan ay ku wargelisay maraykanka islamarkaana inta baaritaanku u socdo ay la wareegi doonto bixinta raashinka ciidanka sarkaal maraykan ayaa u sheegay wakaalada wararka eer routers in washington ay dhammaan eedaha musuq maasuqa u qaadanayso si dhaba lowreeda kala duwan ayaa sheegay in dowlada maraykanka ay qorsheynayso inay joojiso taageerada aysiiso ciidamada danab marka la gaaro bisha juun ee sanadkan laba kuaaaa afarbayaan kasoo baxay wasaarada difaaca soomaaliya waxay ku sheegtay inay samaysay baaritaan dhaliyey in shaqada laga joojiyo oo la xiro dhowr sargaal oo ka tirsan danab dowladda soomaaliya ma aysan shaacin goorta ay dhacday leexsashada iyo nooca raashinka la leexsaday balse waxay sheegtay in dhacdadan ay ku wargelisay dhinacyada ay khusayso waxaana ila wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaas markaay soo idlaadaan si kastaba bayaanka waxaa lagu sheegay in dowlada soomaaliya ay qaadi doonto mas-uuliyada bixinta raashinka ciidanka danab dhanka kalena muuse biixi ayaa soo farageliyey xiisad taagan isagoo amar culus duldhigay maayar mooge madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo u ku faragelinayo xiisada dhulka ee ka taagnayd hargeysa isagoo amray cidhmaayar cabdikariin axmed mooge inuu joojiyo qorshaha dhismo ee xarunta lixiyi labaatanka juun muuse biixi ayaa hakiyey dhismaha ay dowlada hoose ee hargeysa u qorshisay inay ka dhisto suuqa xisbiga kaasoo uu ka dhashay muran xoogan dhismaha ayaa ujeedkiisa waxauu ahaa in halkaas oay hadda degganyihii dad shacaba laga dhiso xarun degmada lix ii labaatanka juun arintan waxay dhalisay xiisad xoogan waxaana khilaaf uu soo kala dhex galay maayar mouge iyo xildhibaano uu ka mid yahay barqad batuun oo ka hor yimid dhismahaas oin la barakiciyo daddan yar ah oo haatan ku ganacsada suuqa la rabo in halkaas laga dhiso muuse biixi ayaa u muuqda inuu la saftay garabka xildhibaanada diidan in halkaas laga dhiso xarunta degmada lix i labaatanka juun isaga oo amar madaxweyne ku hakiyey qorshaha dowladda hoose go'aanka madaxweyneha ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan axmed mooge uu ka maqan yahay caasimadda somalilan lamana oga tallaabada xigta ae u qaadi doono dhulka lagu murunsan yahay ayaa hadda waxa uu yahay suuq ay ku ganacsadaan dadkii uu ka gubtay suuqawaaheen oo weli dhismihiisa qabyada uu yahay waxaana maamulka dowlada hoose ee hargeysa uu asteeyey in laga dhiso xarun degmo maayarka hargeysa cabdikariin axamed mooge oo tan iyo markii uu ku guulaystay xilkan horumar muuqda ka sameeya caasimadda hargeysa ayaa haddana waxaa dul hoganaya eedeymo dhowr ah oo ay qayb ka tahay arintani ugu dambeynna ciidamada xoogga dalka ayaa dib ula wareegay maanta deegaanka cali fooldheere wararka ka imaanaya shabeellaha dhexe waxay sheegayaan in mar kale ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa deegaankaay dib ula wareegeen deegaanka califooldheere ee gobolkaas halkaas oo shala lagu arkay maleeshiyaad ka tirsan shabaaba ciidamada huwanta ayaa xalay saqdii dhexe dib ugu laabtay deegaankaas oo hoostaga degmada mahadaay ma jiro uh, wax dagaal ah oo goobta ka dhacay waxaana ciidamadu ay si nabdoon ula wareegeen deegaankaas oo shalay ay gudaha u galeen maleeshiyaadka shabaaba sarkaal sare oo u hadlay ciidanka militariga soomaaliya ayaa sheegay in hadda ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka ayna ka wadaan howlgal lo amni xaqiijina sidoo kale waxa uu tilmaamay in maleeshiyaadka shabaab ee soo galay shalay deegaanka ay ahaayeen xubno doonayay in lacago ay ka qaataan dadka deegaanka xaalada haddawa ay degan tahay inkastoo ciidamada dowlada iyo kuwa macawuusleyda ay howlgalla ka wadaan halkaasi si looga hortago maleeshiyada shabaab mudooyinkii dambe ciidamada huwanta ah ayaa sameynaya dib u gurasho waxanay kasoo baxeen magaalooyin dhaca hirshabelle iyo galmudug oo qaarkooda dib loogu laabtay guud ahaana saaxiibayaal waanag inta warka jhanalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtahay jhanalkan kusoo biro subscribesar muuqaalka lagsaar shirgareeo lawadag saaxiibada aada kumasan tahay daawashada warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo